madaxweyne hore maxamed cabdullaahi farmaajo oo tan iyo markuu xilka ka degay ku sugnaa xamar ayaa waxa uu waqtiga ugu badan geliyaa kulamo u muuqda isdaahirin siyaasadeed kuwaas oo uu si hoose ugu bartilmaameysado dad qaab qabiilah loogu soo xulay sida xog sugan ay uga heshay kulamadan johar.com oo sidoo kalena la hadashay xubno kala duwan oo ka mid a dadkii ka qaybgalay kulamadan ayaa waxay la wadaageen dhowr qodob oo uu inta badan farmaajo diiradda saarayay waxaana qodobadaasi ka mid a kow dadka uu la kulmo oo beelaha muqdisho u badan markii aan gooni-gooni ula hadalnay waxaan ogaanay inuu qolo walba marka ay la joogto uu qolooyinka kale eedeeyo isaga oo kuwa markaasi la jooga isxijinaya tusaale ahaan dad beesha muddulood u dhashay waxay noo sheegeen inuu aad uga cabanayay beesha habargidir halka qolo habargidir ahan ay ku warrameen inuu odagu si xooggan u dhaleeciinayay abgaal isaga oo dhahaya abgaal waxay ugu diideen inaan habargidir ra'iisul wasaare ka dhigtay roblana waa kaas nin aan reerkiisa ahayn u ololeeyey ee maxaad ka faa'iideen labo waxa uu isku dayay inuu dadka uu la kulmay ku qanciyo ama ka qanciyo qaladaadkii waaweynaa ee uu maamulkiisu sameeyey sida weeraradii madaxda iyo siyaasiyiinta muqdisho si uu falkaas isaga fogayana waxa uu eedda dusha ka saaray ra'iisul wasaare hore xasan cali khayre si gaar ah waxa uu dadka ku heybta ah siyaasi cabdiraxmaan cabdishakuur u sheegay in weerarkii lagu qaaday gurigiisa uu ka dambeeyey khayre xitaa inuu ku dhowaaday xilka inuu ka qaado saddex guuldaradiisii qayb ka mid a waxa uu ku eedeeyey qoorqoor iyo guudlaawe isagoo uu ugu abaal sheegtay inuu nimankaasi siiyey xilal aysan u qalmin balse ay ku abaallaceen oo ay ka shaqeeyeen inuu isagu kursiga waayo afar xulashadii ra'iisul wasaare rooble oo wax laga weydiiyey waxa uu ku dooday inuu isagu rabay inuu cali maxamed geeddi magacaabo laakiin waxaa taasi ka hor yimid guudlaawe oo in nin abgaalah la keeno diiday dhinaca kale dadka ku heybtaa rooble waxa uu u sheegay inuu isku dayey inuu soo noleeyo xidhiirkiisoo jireenka ahaa ee ka dhexeeyey labada beel sida isbahaysigii dooxada jubba laakiin uu rooble la fahmi waayey shan dhammaan dadka uu la kulmay waxa uu ugu celceliyey in axmed madoobe uu yahay kansar halis ku ah siyaasadda soomaaliya waajibna ay tahay in laga adkaado waa isla hadalkii uu beri dhoweyd waraysiga ku sheegay fahad yaasiin xaaji daahir taliyihii hore ee hay-adda nisa sidoo kale arrinta gado oo uu ka hadlay waxa uu ku tilmaamay inay tahay caqabad weligay jiri doonta oo madaxweyne xasan sheekhna uu la kulmi doono lix jabuuti iyo wax uu ka aaminsan yahay ayuu fadhiyadan isdaahirinta ah ugaga hadlay isagoo si daran u weeraray ismaaciil cumar geelle madaxweynaha jabuuti oo uu ku sifeeyey nin diidan soomaaliya oo dowlad adag noqota balse iska dhiga oday soomaaliyeed inta badan hadalladiisa waxay ahaayeen garnaqsi isagoo iska baryeelayay inuu keligii taliye yahay waxaana uu xusay in maamulkiisa ay la direen hal qabiil hawiye waxa uu rooble ku sifeeyey inuu ku abaallacay islamarkaana uu qabiil qaaday marka si qoto dheer loo odoroso kulamada farmaajo ee waxgaradka beelaha muqdisho waxaa soo baxaya inuu abuurayo kala shaki ku talagal ah si ay u saamayso siyaasadda madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo hadda geedfadhi ay u yihiin siyaasiyiinta beelaha muqdisho